xeryahan yar yar baa ha waxaan waa wixii aan suugada uga maatada uga sameysan jiray haye marka ay dowladda dhacdo ha baanan wixii la isku haye haddii geedkani maa xabar maxaar ba geedkani ha haye ilaa inta uu gaaro haye uu bislaado haye midhana waa leeyahay uu leeyahay xaygan waa midho maasha allah xayga hadduu dhalaya marka midhiis ma laga faa'iidaystaayo meel iibsada mise waa iska isticmaala haye marka dhulku dhul xoolaad marka la iskaaha dhul xoolaad iska ahaa biyahani weligood bisa ahaayeen mise wax dhowaan yimi weligood baana xilaa daba dheer ha waad u timi saas ahaa marka dhul taqsiyad buu ahaayo xilaa cabi jiray meesiyadee baa ku fiican dhulkani meesi maasha allah geel yaani macallo marka biyahani goormay go'aan haddeer maba go'aama sida iyago ah laatadu soo rigmanaya haye roobka kale ugu imanaya roobka kale ugu imanaya marka biyo hoos ka imanaya maahay waa biyaha roobka maay waa kuwa garbooyinka ka imanaya waa tan kuwa waa sax halkana waxaa ku jirta ha in sida dhagaxa webiga ha waxaa leeyahay badda ha madow ha oo xariiryahay ha marka aysha marna iyadoo marna ma la arkay maay ha moobeelkaas ayaa lamana baadhin lama baadhin waxaa ku jira kaluun eego qof qawdo kaluun bismillah haye qof qawdo madmad haye uu ku jira maasha allah tani mika ku jira kaluun badda waa cajiib oo niyo marna ma la qabtay oo ma la barkiyay haye ma cuntay digsiga yar baa ku haye dee ariga ka hilib macaan ma dhanaayo dee dhanaankii lama leeyahay ilaa kaluunka lagu yaqaan mise waa lulub toban xabo oo qof leeg leeg baad cunaysaa qof laa leeg waa inaad taxbad qof leeg ayaa cuni kara qof af cunaya bimacnaha waa wax gabowday dhadhankoo seeyey kala arg waa wallahi waa taariikh cajiiba niyo anaga waxaan ku arkay qalcad uu leeyahy waxay lahay sayidkii qalcaddaas sayidku muxuu ku doortay meeshan baas leedahay goormuuse deganaa waa lagu yaqaan haye ciidankii daraawiishta haye tani mid mata ha raascana duureyn cabdilaxsan ilaa maqaal ha buur sayidka dhakadeeda dab lagu shidaya haye dabka kanaa laga arkaya haye kan waxaa laga arkaya xalin xalin geeda midhale haye talex oo xarunkii waa isku xid oo waa war isgaarsiin qaab loo isuulo war isgaarsiin dabkii waa kaa waa nabad qabaa wadaxaya waa nabad qabaa wadaxaya war isgaarsiin marka haddii habeen la waayo dabkii baxaya waxa weeye waxbaa jira dhiilaa jira haa waa gurmad waa lasoo duulay haa xarunta laga arki waayo dabka haa waa lagu dhex jiraa baa laleeyay haa waxaa ingiriis iyo reer waqooyi baa ku jiraa waa ku jiraa halkaasaa lagu soo duulay haa dii isu baxayo waa nabad maasha allah ilaa iyo diyaaraddu ka kaxisay ha oo ay gaalkii koofil dileen ha waa halkaa la iskula yaryaraaday ha dabtaaseed waa xarun meesha xarun bay isaga ahayd waa ateeno hadii ateenos oo meelaa kama tagta ha ha ateeno waa ateeno sii gaarsiisa waa taa waa tabtaa waxaa lala fuulayaa togoda waaweyn hadii aad hadaa tagto ha ilaa iyo waa imise boqol iyo salti dhowr boqol kilomitir wey xalin ma dhowey dabka ma la arka xaabada dabkaa shidaysa laga saaraya haddii rada daartan tagto caqabadaha ma arka albaabka haduunsa xagaaga looji diifki baa sabti maasha allah waa taariikh cajiib ah waa boqol sano iyo dheeraad iyo dheeraad dhulka beero ma jiraan beero magaalada ma leedahay beeraha khadaarta iyo waxaas bismillah meesha dooxada waa xidhan waa beero xagga miyada u dhaqaaqa xagga ma inaadini tuulada haddii la galo ha ilaa iyo shan kilomitir ha waa beero saa xidhan waa beero saa xidhan saytuun wax walba waa kuxa xagee loo iibgeeya gelleyda hadda dee waa tumurshada loo samaynay ha casomeeda ha guri ha waxaan in sharaabka laga soo saaraba ha iyo masalan cuntada xoolaha waxaana la shidaya oo cawska iyo waxaas oo ha geedkan dhaadheer muxuu yahay oo balka aad moodo geedka waxaa la yidhahdaa halaalo halaalo biyaha maaragtay markay iska fadhiyaan ha joogtay ha weligood meesha fadhiyaan ha shiilan baa imaanaya ha birtaasaa dhalanaysa marka wax waxtara u leeyahay ama xoolaha ama dadka u leeyahy ma jiraa manafacada xooluhu marka jilaar baad qaado ayay cunaan bayaaguryaha wax ama kashkaash ama hadh ama wax loo faa'idaysta ma jiraan waabaho meheradoo dhan waxa uu ku aboon isaga saasaa loo saaraya waana wax maasha allah maasha allah iska shaahe waad mahadsan tahay cama